بسم الله الرحمن الرحيم شركان جرائد wuxuu ku saabsan yahay cabasho aan ka qabno go'aanka guddoonka baarlamaanku ay ka qaateen ka qaybgalkii wariyaasha ee la filayay maanta inay ka qayb galaan kulanka ama sessionka toddobaatanaad ama kalfadhiga toddobaadaan iraahde ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta furmayay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si rasmi ah u furayo runtii waxaan filaynay in warbaahintu sidii ay ahaan jirtay in ay ka wada qayb galayso maaragtay qof walbana uu xaq u yeelanayo warbaahin kasta inay ka qayb qaadato oo ay dadku u gudbiso annaga baarlamaanka Soomaaliya waa nooga duwan yahay dhammaan hay'adaha kale ee dalka sababtoo ah waa baarlamaanka Soomaaliya waa public institution dadweynaha soo doortay dadweynaha accountable u yihiin marka dadkii golihii shacabka maaragtay golayaashii shacabku dadkii ay soo doorteen in ay maanta warkoodii la waayo runtii wax weyn ayay maaragtay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed waxaan maqalnay in qaar ka mid ah warbaahinta hadda culeysyo badan oo xalay ilaa iyo saaka aan wadnay in loo ogolaaday in ay tagaan meesha laakiin warbaahintii badankeed ma tagin halkaasi warbaahintii looma ogolaanin waxaan aragnay streaming wax la dhahayo oo macnaha telefishinkii qaranka uu warbaahintii u qaybinaya keligii oo isagana warbaahintii kale ay qaadanayaan dhammaan TV-yadii waa isku mid marka waxay muujinaysaa nooc faafreeb oo kala ah wariyaashu way kala duwan yihiin waxaan rabnaa qofka kaamirada haya TV-ga dawladdu ma aha mid madax bannaan waxaan rabnaa warbaahinta madax bannaan inay helaan fursad la mid ah tan warbaahinta dawladdu ay heleen sidaa darteed waxaan cabashadan u gudbinaynaa guddoonka baarlamaanka dalkan wuxuu marayaa heer ama marxalad aad muhiim u ah wuxuu isu diyaarinaya inuu doorasho galo kalfadhiganna waa kalfadhiga toddobaatanaad ee aadka muhiimka ugu ah shacabka Soomaaliyeed kalfadhiga toddobaad ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed waxaa la maaragtay eegaya indhaha caalamka waxaa fiirinaya shacabka Soomaaliyeed waxaa laga hadlayaa doorasho iyo arrimo kale oo aad muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed sidaa darteed warbaahintu inay ka maqnaato oo loo ogolaan waayo waa ka xunnahay waa jiraan cudurdaarro badan oo la xiriira isu imaatinka iyo ka wada qaybgalka laakiin runtii markaad fiiriso baarlamaankii oo dhan halkaa isugu imaanaya aqaladii baarlamaanka waxay ahayd si kasta oo loo xadidi karo xataa waxaan isku daynay inaan wada hadal kala galno oo aan raadinno siyaabo xataa dadka loo yarayn karo oo maaragtay warbaahintiina ay war ku heli karto dhammaan codsiyadii aan maaragtay wixii aan raadinayn oo dhan ma helin waxaan rajaynaynaa in guddoonka baarlamaanka go'aankan uu qaatay uu yahay mid qaldan marka la fiiriyo sida maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin in ay xog helaan xog in la helo dastuurka ay ku dhaqmayaan golayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya u yaal ay ku taala qodobkiisa 12aad wuxuu sheegayaa in qof kasta xaq loogu leeyahay dawladdu xaq loogu leeyahay inay codka ama warka loo baahan yahay inay siiso shacabka Soomaaliyeed waxayna u marsiinaysaa warbaahinta iska badaa golihii shacabka marka golaha shacabka maanta in warkiisii la xadido oo maaragtay sidan ay dhacdo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa waxaan rajaynaynaa maadaama dalka uu galayo marxalad aad muhiim u ah guddoonka baarlamaanka waxaan codsanaynaa in ay arrintan wax ka bedelaan waxaan codsanaynaa inaan fadhiyo la yeelano waxaan diyaar u nahay inaan raadin karno hab warbaahintu ay u heli karto fursad in ay warkii hesho isla markaana dadkii la xadido laakiin in sideedaba black out la geliyo oo dadkii oo dhan la yiraahdo ma soo gali kartaan oo in yar oo maaragtay dan gaara laga leeyahay ama siyaabo kale maaragtay warka u xadidaya la keensado runtii waxaan u aragnaa faafreeb mana aqbalayno arrintaasaan maanta shirkeena jaraa'id u qabanay runtii qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu nala fahmayaa waxaan ma nihin maaragtay dad siyaasad ka shaqeeya laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay xog helaan xogtaas si loo helana waxaan u baahannahay qof kasta oo Soomaaliyeed meeshiisa inuu warku ku gaaro isagoo madax bannaan ma aha isagoo la soo faafreebay isagoo cid aan madax bannaanayn ay gacanta ku hayso maaha waxaan rabnaa isagoo cid aan maaragtay madax bannaan ay gacanta ku hayso in warku ay helaan shacabka Soomaaliyeed shirkeena jaraa'id intaas uu ku saabsan yahay waxaan soo dhawaynaynaa dhammaan waxyaabaha la xiriira xakamaynta iyo dadku inay kala fogaadaan waa arrin aan anagu dhiirigelinaynay ka hadlaynay had iyo jeer laakiin arrintan waa arrin ka weyn waa arrin masiirkii ummadda shacabka Soomaaliyeed inay wax xog helaan ku saabsan arrintaasaan shirkan jaraa'id ugu hadalnay runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna warbaahinta Soomaaliyeed dulqaadka ay muujiyeen maanta iyo sida ay isu maaragtay ka joogeen waxaan cabashadeena ku gudbinaynaa si nabada annaga maaragtay mudaharaad dhigi mayno
ma dhigayno maaragtay cabasho kale laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Soomaaliyeed ay maqlaan cabashada warbaahinta in ay heli weysay in ay meeshii tagto wax warana la soo siiyay ma jiraan warbaahinta xog ay heli jirtay habeenkii la soo wargelin jiray meesha ay tagayaan iyo sida ay u tagayaan wax haba yaraatee la soo wargeliyay ma jirto marka aad iyo aad u mahadsantiin waxaan ahay cabdikariin cali aadan oo ka tirsan wardoonayaasha magaalada muqdisho gaar ahaan warbaahinta goobjoog sida maanta dhacday waxa dhacday in furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka ama kalfadhiga toddobaad ee maanta uu madaxweynuhu furayo oo la wada furayo aqalka sare iyo golaha shacabkaba in warbaahintii loo diido madax bannaan iyadoo markaasi dawladdu ay u sababeynayso ama ay sheegayso in coronavirus dartiis aan warbaahinta ka qaybgeli karin balse warbaahinta qaranka oo keliya ay ka qaybgeli karto waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in iska badaa labada gole ee baarlamaanka iyo madaxda dawladda waxaa jira in ay xitaa ka qaybgelayaan marti sharaf kale oo laga keenay dalka gudihiisa ama goboladiisa kala duwan dhibaatada markay wariyaashu qabaan waxaa ka mid ah in dawladdu ay doonayso in wax tafatiran ama ay soo faafareebtay markaas iyadu aysan doonaynin in la baahiyo tan kale oo la yaab kale waxa ay tahay in meelaha ugu badan ama marka meesha uu ka hadlayo ama xafladda uu ka hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta badan looma ogolaado wariyaasha mar walba ayaan aragnaa balse xafiisyada kale ee dawladda inta badan sidaas way ka roon yihiin marka waxa aan kala aqoonanahay madaxweynaha ayaa kaamirada ka dhuumanaya ma warbaahintii shalay uu markuu ololaha doorashada ku jiro uu waca jiro oo saaxiib ka lahaa miyuu dagaal kula jira waa midda aan la yaabanahay wariyaasha Soomaaliyeed haddii aan nahayna si aan xoogaha rasmiga ah bulshada rayidka ah ama shacabka Soomaaliyeed ugu gudbino waxaan codsanaynaa dawladda cadaadiska ay ku hayso saxaafadda Soomaaliyeed in ay iska dayso oo ay saxaafadda saaxiib ka dhigato si cadow ka dhigan run ahaantii midda maanta dhacday ma ahan wariyaasheena mid aan filanaynay ama aan sugaynay in kala fadhiga toddobaad ee labada aqal ee maanta muhiimka u ahaa shacabka iyo warbaahinta in hay'adaha dawladdu ay yiraahdaan warbaahinta madaxa bannaan ka soo qayb galayso ayagoo u cuskanaya in coronavirus cabsidiisa ay jirto muhiimaddu waxay tahay ama su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay imise qof ayaa iskugu imaanaysa goobtaasi lagu furayo kala fadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dad badan ayaa iskugu imaanaya qof kasta waa uu dareemi karaa marka waxaad la qarinayo waa in si shaacsan ay u sheegaan madaxda ku shaqada leh arrintaani intaan oo wariyaala iyo mas'uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda saxaafadda maanta arrintaani ayay ka shirayeen run ahaantii waana cambaaraynaa waana ka xunnahay falalkan soo laabanaya ee warbaahinta madaxa bannaan madaxa looga istaagayo iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan halkan isugu nimi anagoo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho inaan ka dhiidhino wariyaasha Soomaaliyeed oo loo diiday in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah kalfadhiga ugu dambeeyay ee xukuumaddan ay yeelato ay soo tabiyaan wariyaasha iyadoona dawladda ay inoogu sheegtay sababaha loo diido wariyaasha faafitaanka cudurka coronavirus waxaa dareemi kartaa in meel ay isugu imaanayaan xildhibaano ka badan 300 oo xildhibaano ah iyo dad kale oo marti sharaf oo la casuumay meel ay isugu imaanayaan in laga diido 15 wariye ama 20 wariye runtii waan ka dhidhinaynaa waana arrin aad u foolxun mana aha mid markii ugu horeysay arrin noocan ay dhacdo oo kulamo muhiim ah baarlamaanka ka dhacay iyo goobaha kale dawladda loo diido wariyaasha Soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين شركة جرايدة نقل سوق بقشن مانتا وسبتي اللحظة بش جون لابكني لباتن سيدا وكل واقعي قلها ودجيركا أقل كسري أقل كوسي برلمان كفدرال كشان لباتن كبيش لصوت في مانتا حلو بلنسنا إن لقبتو وبرلمان كسوي ما كلن ودجير لبدي سأقل أو كلن كتدوات نكي قدام بي مدحلات ك hay-adaha dawladda ee 4 sano ahaa kii ugu dambeeyay kulanka maanta wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah ee baarlamaanka bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda uu leeyahay
marka ugu horreysa waa 4 sano ee dowladda kii ugu dambeeyey marka ku xigta madaxweynaha ayaa sida dastuurka uu qabo ay tahay inuu furo kalfadhiyada noocan oo kale ah kana horjeediyo khudbadiisa dastuuriga ah ee uu kula hadlaayo qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed isagoo ka hadlaya waxyaabihii dowladda u qabsoomay iyo dhammaan waxyaabaha ay tahay in dowladda maaragtay ku soo fool leh ee ay qabato sidaas darteed ay saxaafadda Soomaaliyeed mar walba heegan ugu jirtaa in kulanka noocan oo kale ay tagto oo ay shacabka u soo tabiso su'aalaha muhiimka ee bulshada ka dhex guuxayana ay weydiiso wakiilada la soo doortay ee fadhiya golaha baarlamaanka nasiib darro xalay waxaana lagu wargeliyey in saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan laga joojiyey kulankaas oo aanay ka qayb geli karin markii arrintaas ay soo baxday si aan u xaqiijino waxaan la xiriirnay xafiisyada baarlamaanka labada aqal gaar ahaan dadka qaabilsan maamulka iyo kuwa qaabilsan saxaafadda qaabilsan si cad waxay noogu sheegeen amar ka yimid guddoonka baarlamaanka iyo madaxda hay'adaha dowladda qaarkood in lagu joojiyey in saxaafaddu aynay ka qayb geli karin saxaafadda madaxa bannaan aanay ka qayb geli karin kulanka baarlamaanka markii aan weydiinay su'aal ku saabsaneed sababta arrintaas loo cuskaday maadaama kulanka baarlamaanka uu yahay dastuuri isla markaana saxaafaddu inay tagtaa aysan ahayn dembi ama meel reebaysa aysan jirin waxay noo sheegeen in arrintaas lagu saleeyey cudurka corona oo dalka ka jira darteed lagu saleeyey laakiin su'aasha adag ee ay ka jawaabi karin halkanna mar kale aan ku celinayo waxay tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose 275 ayuu ka kooban yahay marka lagu daro aqalka sare 300 iyo dheeraad ayay gaarayaan shaqaalaha baarlamaanka marka lagu darana 400 ayay sii cagacageynayaan marka lagu daro dadka ka imaanaya madaxtooyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo kulanka lagu casuumayna 500 way sii dhaafayaan waxaa marka su'aal ah intaas dad ah iyadoo lagu casuumay kulankii baarlamaanka maxaa loogu diiday 15 TV ama 15 idaacadood oo madax bannaan maxaa loo beegsaday oo loogu diiday baarlamaanka waa su'aal adag waa su'aal muujinaysa in wax la qarinayo ay jiraan waa su'aal muujinaysa in dowladdan ay dagaal kula jirto saxaafadda madax bannaan intaas waxaa dheer oo baarlamaanka dadka ka shaqeeya aan la hadalnay xalay noo sheegeen in hay'adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla ay tegi doonaan oo ay soo tabin doonaan waxaan leenahay hay'adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla kuma filna inay shacabka siiyaan xogta ay u baahan yihiin gaar ahaan xilligan xasaasiga ah marka labaad warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha shacbigu kuma kalsoona marka laga hadlo xogta dowladda ka imaanaysa iyo su'aalaha adag ee loo baahan yahay in dowladda la weydiiyo cidda kaliya ee ay shacabka Soomaaliyeed aaminayaan waa saxaafadda xorta ah waa saxaafadda madaxa bannaan ee dalkan ka jirta oo iyagu habeen iyo maalin u taagan inay dadka siiyaan xogta ay u baahan yihiin ee ay su'aalaha adag weydiiyaan madaxda dowladda ee kala duwan waxaan marka u aragnaa go'aankaas inaanu ahayn mid ku xiriirsan coronavirus laakiin uu yahay mid ujeedo siyaasadaysan ay ku jirto mid laga leeyahay in lagu daboolo indhaha iyo dhegaha shacabka Soomaaliyeed sababtoo ah saxaafadda waa indhihii iyo shacabka dhegahoodii weeyaan marka mar haddii iyaga loo diidayo inay meesha tagaan waxaa la doonayaa shacabka indhaha laga xiro waxaa la doonayaa in dadka dhegaha laga xiro oo dadka Soomaaliyeed ay karan waayaan dalkan masiirkiisa iyo halka uu socdo muhiimadda ay kulanka baarlamaanka uu leeyahay waxay tahay madaxweynaha fursad ay u tahay isaga inuu meesha ka hadlo maadaama khudbadiisa dastuuriga uu jeedinayo inuu sheego 4 sano ee la soo dhaafay madaxweyne inaad sheegtid wixii dowladdaadu qabatay dadka Soomaaliyeed waxaad ugu maqan tahay inaad u sheegtid fursad bay u haysataa kaamarooyinkii madaxa bannaanaa ku hortaagan jaanis waxaa u haysataa 14 milyan oo Soomaali ah oo gudaha iyo dibadda ku nool inaad warkaaga uu gaaro oo ay khudbadaadu arkaan yaad jaanis u haysataa waxay ahayd inaad ka faa'iidaysato ma ahayn in been loo sheego madaxweynaha oo la yidhaahdo kaamarada xafiiska madaxweynaha kugu filan taas oo dadka Soomaaliyeed aan ka gadmaynin taas oo dadka Soomaaliyeed aanay marnaba aaminaynin dadka Soomaaliyeed dowladdu way ka aamin baxeen ma aaminayaan kaamara xafiiska madaxweynaha laga keenana ma aaminayaan dadka dadku waxay aaminayaan idaacadaha iyo warbaahinta madaxa bannaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yaqaano madax bannaanidooda inaanay shuruud ku xirnayn ee la yaqaano madax bannaanidooda inaanay ku salaysnayn lacag yar oo la siiyo inaanay ku salaysnayn sidaa darteed madaxweynaha waxaa leenahay madaxweyne fursada haysataa bannaanka u soo bax saxaafadda Soomaaliyeed hor imow su'aalaha adag ka jawaab khudbadaada oo dhammaystiranna shacabka Soomaaliyeed u mari qalabka warbaahinta ee madaxa bannaan ee la aamini karo ee lagu kalsoonaan karo intaas waxaa dheer dastuurka qodobkiisa 32 waxaa ku qoran federaalka ee dalka in xogta dowladdu ay hayso ay tahay in shacabka la siiyo oo aan laga horjoogsan karin baarlamaanka waa ilaaliyaha iyo korjoogtayaha hay'adaha dowladda ee kala duwan ee dastuuriga waa ilaaliyaha
in dalka dimuqraadiyad uu ku dabaalo oo uu ku shaqeeyo mar haddii dastuurka lagu xadgudbayo oo saxaafaddii laga mamnuucayo baarlamaanka maxaan baarlamaanka ku tilmaami karnaa ma dastuurku ku timanayaa baarlamaanka mise mid uu ilaalinaya ayaan dhihi karnaa soo ma noqonayo baarlamaanka reerkii geedkii uu harsanayay hoosta ka jaraaya soo baarlamaanku ma noqonayo dastuurka isaga lagu dhisay ee uu ku yimid mid duminaya soo ma ahan guddoonka baarlamaanka waxaan ku baaqaynaa labadiisa aqal waqtigii kelitalisnimada waa dhammaaday saxaafadda soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato waxay diyaar u tahay inay su'aalaha adag ee coronavirus ku saabsan ay soo gudbiso waxay diyaar u tahay inay doorashooyinka ka hadlaan waxay saxaafadda soomaaliyeed diyaar u yihiin inay ka hadlaan oo baaritaan ku sameeyaan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay diyaaraddii lagu soo riday bardaale ee u waday gargaarka dadka soomaaliyeed ee maaragtay koronaha uu hayo ee gaajadu ay hayso ee maaragtay cudurradu ay hayaan waxaasuna saxaafadda inay baartay rabtaa oo ay ogaadaan oo ay bannaanka soo dhigaan waa in loo ogolaadaa saxaafadda soomaaliyeed waxay rabtaa inay baarto dadkii lagu laayay gololey oo ay ogaadaan ciddi dishay oo ay shacabka usoo bandhigaan dhammaan ku xadgudubka xuquuqda aadanaha waa in la iskula xisaabtamaa saxaafadduna waxay ka qaadanaysaa kaalinta ugu horreysa sidaa darteed waxaan mar kale ku baaqaynaa in saxaafadda la siiyo access ama gaaritaan aan shuruud ku xirnayn dhammaan kan keliya maaha dhammaan kulamada baarlamaanka dhammaan howlaha dowladda dhammaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka waa in bannaanka lasoo dhigaa doorasho aanay saxaafadda goobjoog ka ahayn oo aanay ka qaybgelin ma noqon doonto doorasho xar iyo xalaal ah cid aamini doonto oo yeeli doontona ma leh doorasho saxaafadda loo hanjabayo cidna kuma kalsoonaan karto saxaafadda waxaan leeyahay kulamada baarlamaanka ee noocan oo kale maanta oo kala dhacay yaanay ka bixin qalabkiina warbaahinta waxaan idinka codsanaa in arrintaas meel marisaan oo ka baarlamaanka iyo xildhibaanada waxa ay sheegayaan ee inta yar ee lasoo jarjaray marka la idiin soo diro inaad dhileyd ku qabataan oo aad tirtirtaan oo aad ka diidaan in ay dhex maraan xarumihiina warbaahinta sidaasoo kale intaa beddelkeeda aad bilowdaan baaritaano ku saabsan sababta loogu diiday baarlamaanka warbaahinta maanta oo aad arrintaas soo bandhigtaan oo aad ogaataan gunta hoose ee sheekadaas ka dambaysa waxaan kaloo idinku buraarajinayaa inaad isku duubnaataan oo aad qaadataan kaalinta aad leedihiin dalka wuxuu ku socdaa doorashaduna muhiimay u tahay ma aha annaga oo keliya laakiin dalka oo dhan soomaaliya o dhan ayaa leh qof kasta oo soomaali ayaa xaqaasi uu ka maqan yahay sidaa darteed waxaan idinka buraarajinayaa inaad qaadataan kaalintiinna isla markaana aad u sinaataan dhammaan bulshada soomaaliyeed hadday tahay siyaasiyiin hadday tahay kuwa rayidka hadday yihiin shacabka hadday yihiin barakacyaasha hadday yihiin dumarka soomaaliyeed ee suuqyada wax ku iibinaya dadka waalidiintooda iyo carruurtooda la laynayo dadkaas o dhan waa inaad u sinaataan oo aad ka duubtaan codka soona bandhigtaan si xor ah oo dhexdhexaadnimo ah mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin